صدن سنك هو حسوق الدولات دي محمد سياد بركة جيسيتي سومالي لان قارهان مجالة هرجيسا روبب كي شلي كده أي مجالة هرجيسا أي ديب أصافة قي حبالة وضريديو لجو عصي حبالة عمل كدر دروء أي مجالة هرجيسا سببت هل كنت كل أقول لي وحيد وحي كده ويا وهل كان بور توضح ونجحها وتلسكي جود قيبت الحلباتنات وحرونتي مورغان وهل كي لجو حكومي إذا ما دي محمد سياد بره حوجودي وجوينا qaybti wqooyiga degreed oo dhan qof kasto oo marka loo arko haybta dadkii ku abtirsanayay SNM marka halka la keeno ee lagu qanco in qofkan la dilo halkii la keenay lagu tooganayay waa halkan imika wuxuu inaga xiga in ka yar 500 oo talaabo ama 500 oo mitir ay qaybti noo jirtaa waa buurta biyo ay ka soo rogmanayaan een waxa garbidan uun baa inaga xigta in ciidankii fulinayay maxay hadalay gacanta geystay sida aynu ku hayno xogta ay hayso wasaaradda cadaaladda qaybteeda waaxda dabagalka xasuuqidii ka dhacay Soomaaliland waxay cadeeyeen inay ahay koofiyad casri ah taariikhda ay dhacday dhacdadani waa bishii 6aad 3deedii 1988kii waxa hoggaaminayay oo arrinkan garwadeen ka ahaa nin la yiraahdo koofiyad casri haystay oo la yiraahdo Daahir Ganaane ayaa madax u ahaa oo barnaamijkan hoggaaminayay in ragii la midka ahaa waa ninka la yiraahdo inuu bogmadow ee dubi ka ogow yahay isna dibargoyntu haystay oo waa ragii waxan geystay oo dhan maalin walbana markuu roob la xaalido oo wixii la qariyay ayaa soo baxaya tani waa gacantii Ilaahay weeyey waxan wax ay dad soo saarayaan maaha waa dadkii wixii qariyay ee inaga hooseeyay ee ilaa arki weeyday qofna taaban kari waayay ayuu dadku soo faqaya oo halkiisa ugu tagaya waxaa sababtay markii hore waxa la soo doonteen dhulkani ay jiq qabayeed ku qariyabay islahay laakiinse Ilaahay baa wax ka waday oo waxay jiilka dambe ee inagu aynu ka midnahay iyo dadka reer Soomaaliland inay ku cibro qaataan oo maalinba xusuus gaari ay ka soo noqoto taa markaa halka kaga imaado waxaan idin sheegi ruwanda xusuuq baa ka dhacay waxa la sameeyay site dhan oo la yiraahdo memorial site dadkii la xasuuqay lafahoodii iyo kafnahoodii iyo wixii raad ka muuqday oo dhan lagu ururiyo dunidu markii Rwanda imanayso waxa ay timaadaa memorial site-kaas meel kale kuma soo horeeyo walaa madaxweyne looma tago dalka meel kale looma booqdo yacni wixii halkan ka dhacay ayay dadku ku taamila qaataan inagu Soomaaliland taasay dayacday in waxa weeye in waaxda la xoojiyo in memorial site la sameeyo in dacdooyinkan waa la hayaa ee la ururiyo maalin kamid waxaan soo bandhigi doonaa la tusi doonaa madaxyadii ay xabadu halkan kaga dhacday dadka dhafoorka laga tooganayay hayb ahaan baa loo dilay isir ahaan baa loo dilay waxaasi oo dhammi maaha wax laga samri karo wax la ilaawi karo maaha walow maanta uu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdiragii dalkan usoo halgamay waxaan leeyahay waad ka suma duwan tahay intii kale oo dhan taariikhaha ka tegi doonto maanta halkan kaalay cigaaloon isna mahayn 79kii uu yimi inuu madaxweyne Muuse yimaada weeye inuu halkan eego weeye inuu isagu memorial site-kaasi iyo taariikhda maanta uu ka tago uu sunto ayuu madaxweynaha kula talinayna dadka halkan lagu xasuuqay bishii 6/3/1988kii waxa ku jiray dad ciidankii qaranka ee Soomaaliya ka mid ahaa oo diriiskii gashanaa oo xidigahooda sitay oo aan isna mahayn oo qaranka marka ay u dhaarteen difaacay hayb ahaan baa looga soo saaray ciidanka midmid baa loo soo xulay kani waayo kani waayo kani waayo halkana la keenay waa lagu toogtay amarka Morgan baa bixiyey ninka aan idin sheegay Daahir Ganaanana waa fuliyey halkan imika aanu taaganahay waa duuxa bartankiisii 79kii xilligii cigaal markii uu minayey waa halkii uu ka soo saaray in maxay hadalay lafihii ugu horreeya la arko in dooxu markaa garbigiisa maanta halkaa joogaa maalinta halkan uu joogay halkan maanta halkan ka hadlaynana mas-uuliyiintaasi maalinta waxay ka hadlayeen qarka kale ee waqooyi ee dooxa kani waa dhankii koonfureed in dooxu wuxuu durkay qiyaas ahaan inta imika inoo muuqata in ku dhow 50 mitir ilaa 80 mitir in ku dhow buu durkay markastuu sii durko ka iskuulkii markaa durduree Axmed Cali Toor gaaray iskuulku khatar buu ku jiraa iskuulka waxa ka sokeeya ee tiigu ka boxo dhamina waa xabaalihii waxa lagu qiyaasaa dadka halkan ku jira maalmo soo baxaya dad ku dhow dhow ilaa 500 qof qiyaas ahaan ilaa 400 inta u dhaxaysa hadaan ka badnayn xariirka wasaar telefishanka ka istaar Hargeysa hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel
بان حساب تفرانية حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يومان تكوح السلية لغالا عكتها دهبشي البانك إترناشنال كفرو دهبشي البانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون كحرا أكون كاقة دهبشي البانك إنترناشنال أذيق عصر إيه دهب أذيقو استعمال إيه موبايل كاقة سمتن وحال أذيق إيه دهب لعقو قدري كرتا أكون كاقة لعقنا لقاقة صدري كرو ستو سنة وقال سعون كرتيد لغدقاق أكون كاقة دهبشي البانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاقة سمتن أذيق عصر إيه فورتي وحواريه سو آدو سر إيه كنا استعمال ملكستا إيه مركستا فيديو كول فورتي ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group